madaxweynaha maamulka Puntland Abdiwali Maxamed Cali Gaas oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu gaaray magaalada Boosaaso sida warbixinta warkaan uu noogu eegay wariyaheena Shucayb Sheekeeye. madaxweynaha Puntland Abdiwali Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre xilli uu galabta ka soo degay gegida diyaaradaha magaalada Boosaaso. waxaana madaxweyne Gaas uu sheegay in Xasan Cali Khayre uu yahay aqoonyaha Soomaaliyeed isla markaasna wax ku soo kordhin kara isbeddelka cusub ee waddanka Soomaaliya. magacaabidda ra'iisul wasaaraha cusub Xasan Cali Khayre runtii aan isleeyahay isbeddelkaas iyo diradaas cusub ee Soomaaliya wax badan ayuu ku soo kordhin karaa. dhan yaraha wanaagsan oo firfircoon aqoonyahana weeye macruufna aan asfacna u aqaano isagana waa u hambalyeynaya mar kale. waxaan u rajeynayaa isaga madaxweyne cusubba xilka ilaahay inuu fududeeyo hobkaas iyo rajadaas weynoo maanta soomaalidu ka leedahayna ay ka dhabeeyaan oo ay rumowda ayaan rajeynaya insha allah. aada baad umahadsan tihiin. waa ku faraxsanaa waddankii oo nabada oo wax dhibba aysan jirin aan ku soo laabanno. dabcan dee dadka Puntland waxaan kula dardaarmayaa mar walba inay midnimadooda adkaystaan, inay wadajirkooda adkeeyaan. madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiwali Maxamed Cali Gaas waxa uu sheegay in Puntland ay buddhiga u ahayd isbeddelka cusub ee waddanka Soomaaliya isla markaasna magaalada Muqdisho uga soo qayb galay cali masaarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Cabdiwali Maxamed Cali, madaxweynaha maamulka Puntland, waxa uu sidoo kale ugu baaqay madaxda cusub ee Soomaaliya inay ka dhabeeyaan himilada shacabka Soomaaliyeed kuwaasi oo ka sugaya waxqabad fara badan. anagoo ka soo qayb galnay cali masaarkii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, cali masaarkaas runtii ahaa mid weyn oo dad badan isugu yimaadeen, dowlad badan ka soo qayb galeen, dhammaantiina aad ka daawateen shaashadaha iyo idaacadaha aad ka aragteen. cali masaarkaas guul buu ku soo dhammaaday runtii. waxay ahayd dhammaystirkii socodka dheeraa geed socodka dowladnimada Soomaaliyeed kusoo gabagaboobay cali masaarkii madaxweynaha. farxad bay noo tahay marka anaga iyo rayn runtii inaan qayb ka ahaano isbeddelkaasi lagu helay dowladnimada. dowladda Puntland iyadaa buddhiga u ahayd barnaamijkaas doorashada qaabkuu dhacayay, duu gobollada inuu ka dhacay ahayd, qaabkii ergooyinka loo soo xulayay. Shucayb Sheekeeye, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.